kolley ragga ehelka u ah asarda boordkeeda iyaguna haddii bulshada inuun ay yacni naga soo gaadhay iyaga ayaa leh rag badan oo hadiyo jowraal ay ku midan tahay bulshada waxay ka filaysaa ayaa boordka ku jira marka iyaguna iyaga hadba hakadka yaree gasho iyaga ayaa iyaga ka saara marka iyaguna way mudan yihiin inaanu xusno bulshadeennana kolley cid naga naxisay weli maanaan arag waxaan ugu yeedhay inaanu tusno maanu fadhiine buuraanu jafaynay buurahaanu jafaynayna waa kuwa ay nii muuqda waddadii hore waanu ka duunay meeshii kilomitr baa go-ay wax kale uma soconno wax kale cadeedan uma tugnin wax kale inaguma baaqayno waxaan igu yeedhaynaa qaylo waacidkeen baa la yidhi in shaqsi kasta oo xinjiri ku jirto inaan ku boorino ammaan xasuusinno inay hawsha iyadaa qayb ka qaataan waa la garanayaa maalintii booramayo dila dhexdeeda waa la garanaya halkii ay gaadhay 8 kilomitr oo runtii ree boorama magaalada sacuud iyo salel iyo ree somalilandba hargeysa wuxuu ku roonaatay ee qayb laxadle ka qaatay markaan 8 kilomitr marinayno waxa weeye gurmad ka yimiday sila inooga kafaalo qaaday madaxweynihii madaxweynaha kore siiraayo inooga balanqaainooga kafaalo qaaday waad garanaysaan maantana saan ku marno waad garanaysaan anagu haddaanu salaadiinta nahay bilowgii maalintii horesa ruyada alla runa iga dhigtay ilaa yowmal haada agtanu ka maqday muddo badan inaan codkayaga dhulka ka daawateen ayaanu filaynaa maanta maxaan ku celinaynaa wargalbeed baa loo dhaqaaqay waa hayaan dheer weeye waa la garanaya halka lagu socdo waa la garanaya itaalkeenna haddaa la isku tiirsado oon isku tiirsanno oon isku tashanno hawshan way soconaysa waa nolol waxaan leenahay dadka waxaan ugu baaqaynaa haddii ilaahay yidhaahdo in loo kaco waxaana leeyahay anugu korkaan eegay shaqada siday u wadaan waxay u baahan yihiin inta badan beldowser ma haystaan xabad beldowser oo weyn haweenka haddaan nahay mar waliba waan inni garab joognaa qurba joogta awdal iyo salal u dhalatayna waxaan u dirayaa fariin inay ka soo qayb qaataan waddadooda ay u gurmanayaan oday iyo inan iyo islaamba gidigo uguba wardib ha u noqonina hore u socda oo waddankiini iyo gobolkiini aad u dhalateen salal iyo awdal baan leeyahay dhexda xidha ilaahayna ka baqo oo soo dhisa waddada hal dolar un iska ururna bishii baa inagu filan shaqaalaho laga gura inagu filan haddaan nahay haweenka reer awdal waxaan ballan qaadaynaa inaanu guri kasta hor istaagayno oon ilaahay dirta u shaqaynayno ama nacaaya ama na daaya albaab kasta waanu garaacaynaa qof kasta waanu tegaynaa ilaahay dirtii usoo dhiibta dahabka maanta guryaha inoo wada yaalla hadday maanta teeni noqoto waa laynaga saarayaa qof qaadan iyo wax lagu farinayaba garanaya aynu hurno dahabkeena aynu dhiibno waxaynan ahayn gobolkii ugu horreeyay ee bilaabay iskaa wax u qabso waddo marka la yidhaahdana asirda inoo bilowday somalilan oo dhan maanta waa inaga og inta waddooyinka halka ay marayaan iyo inta waddo dhisantay tanna maanta wayba kasii wanaagsanta oo laba dalba isku xidhaysaa horumar bay kuu ka tahay la rabo inay dhaqaajiso hawshan waxaan ballan qaadaynaa annagu inaanu intii karaanka iyaga ay nagaga aadan inaan qabsan doonno hawsha hadduu ilaahay yidhaahdo waa la bilaabi waa la shaqayni nolosheennaa ku xidhan hal irid baan leenaho hargeysaan ka tagno waxaynu intiridaa kaloo dhan baynaga xun eerbood baynaga xidhan deked baynaan lahayn jid xeebta tegaynaan lahayn nolosheennuna waa halkaa weliba dadkiina 80% xaggan u badan yahay dhaqaalihiisa iyo dhaqankiisuba inaan waddada wax kasta inagu qaadatay aynu samaysanno waajib bay nagu tahay wax weeye ummaddan haddii aan xaggaa dibadaha ingiriis iyo yurub iyo maraykanba biilkayna soo dirno haduu jidkaa jibuuti furmo shaqooyin bay helo biilkaasa laynag maray adaa iscaawinaya ninka halkaa joogow raggani iyo gabadha halkaa ka soo jeeday maxaday koornaar ugu xigta iyo gruubka maqan oo waxa weya 15 qof weeyaan 15-kaas iyagoo frontierisa oomaxaadwaxbaanla qabanaynaa ayaa xafiiso loogu yimaatay oo bulshadeenna maxaaday ka soo dhexbaxeen damiirkooga ayaa maxaaday keenay inay wax qabtaan anagu waxaan ii waan wilkam annagu waabanu guulaynaayoo deedha waxba yarbaabay noo hadhee raggii baxasha la hadhayee soconayay ila waddankao dhan baa waddo u baxane ee sii toobaranayay ee magaaladaasa kuu jiidaya ayaa tiine kaalaya hawl baanu u dhiibnay magaalada ah hawshu way soo dhammeeyeen